maanta oo taariikhdu tahay lixda bisha saddexaad laba kun afar iyo labaatanka maxkamadda gobolka banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024 kaasoo eedaysana ka yahay sayid cali macalin daa'uud ina bilsan xirsi cusmaan 24 jir ah ku dhasha xamar degan dharkeenley kuna xiran xarunta dembi baarista cid kuna eedaysan qodobada 434 lala akhriya qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 404 faqradiisa koowaad oo lala akhriya qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed lala xiray 5/2024 maxkamadda gobolka banaadir markay aragtay in eedaysane sayid cali macalin daa'uud oo maxkamadda ka hor cadeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya arrintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa markay aragtay in eedaysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib taas oo caddaynaysa in eedaysanuhu qorsheeyey samaynta faldimbiyeedka markay aragtay in eedaysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer taasoo caddaynaysaa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa dibka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu dibku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin saacaddaasna ay ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumaddu oo ka muuqdo dibka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahaynin in dibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumadda ay ku dhahday oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda maxkamadda gobolka banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku meelgaarka waxay eedaysanay sayid cali macalin daa'uud ku weysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqradiisa koowaad oo lala akhriya qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay eedaysanay sayid cali macalin daa'uud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriya qodobka 89 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay dembiile sayid cali macalin daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahla qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3/2024 wabillahi tawfiiq. anagu ma diidanin in wiilka sharciga la mariyo anagaa keenay wiilka in sharciga la mariyo anagaa diyaar u ah anagaa keenay laakiin
شرعي لما مرسين رابطان قف قف إلا كان عيال الله حكومي فيري ظلم قف أكبش القف لكما كان عيال أنا ردورا بسيئة نحكي ما تورتسيئة الحكم قبل أمريكي لتو أمير سولو كما قاطو أمير لكن هذا وأنا كنت سوى رجينا ما نسوى اللي وينينو رجينا عن كقب لنا إلا عدالة هلو إلا عدالة هلو أي رجينا كقب لنا بداس هذا اللي ويدير رجينا هذا المحكمة ده هدي أوقح أوقتهاي كل يتوقف مرقاتي وما كان تين هدي وح أوقتهاي وركي فايا هدي محكمة ده وح أوقتها كل يتوقف مرقاتي وهل قف مرقاتي كلا الوعر ما كيري لهاي هذا ما فهمت صباحي جرتا مرقاتي كلا الله كيري مركي مرقاتي للربي ماشي للربي إلو وحكت كيلا كيلا وين ولا جبودي الباب كله والله حير مرقاتي وما دين ويل كان انت اصلا مرقاتي على كيني عيد وحكو عدي ذا ولا وين افكي اسمها كما بغى شيء كما بغى هذا الحكم هذا القران معها قال كان قران معها هذا انا قصدي كان قران معها قران محكمة ذات معها قال قران رأي من هو يا هذا انا لو محكمة راك ذلك اسر هي انتهي هنا نتكي الحكم كيس لك وبغى نحسنين حكم لك كما قال امد لها قرير لها لنا هدي اقولي اقولت دينت اسلام كأقول انا انت انت هاي امد تقول وريك هدي تستور كتلك اوي اقولت اقول انا انت انا انت انا امد تقول لها اقول انا والسلام عليكم علق محكمة عدالة مباهمة وحنو قبع هلاي مايا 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 حكم كما انت معي كما قرع سرين ما نسو ما نلقو سيما نسو دوينينا يا هذا لو رعفان قادرين انا رعفان قادرين ديارنا انا شرع اغان سي سحل عن ام عدالة له الله عباها الله عدالة مهلين ويل كيلو عدالة مهلين قدد بالله قد علي يتنى والا دولي وركي فان هذا الرقيسو داد والا قد عيد دلنا عد إلا الدولمي دولمي قوي دريميسا إلا كجوار ترى حقا يولادا صالح حكم كما أنت أوردي حكم قال أوردي حكم قريبا أوردي الله قريبا